kulanti wacan daawadayaal meel kastoo joogtaan sidaad la wada socoteen markaasi bandhigga ah markaasi waxqabadka xukuumadda ah wasiirka ah wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo ka qayb galay waxa uu markaasi su'aalihii ka mid ahaa la weydiiyey fanaanadda Sahra Axmed Cabdullaahi oo markaasi ku caan ah Sahra Ilays markaasi oo hore u sheegtay in laga joojiyey markaasi shaqadii markaasi ciidanka haddaba wasiirka ayaa waxa uu kaga jawaabay su'aashaasi la weydiiyey in Sahra aan shaqadina laga yirgin sidoo kalena ay qaadato markaasi mushaarkeedii oo markaasi uu u socdo wali haddaba Sahra Ilays ayaa hadda markaasi la joogta bal waxaan weydiin doonaa markaasi in shacabka uu iftiimiso su'aashaasi markaas jawaabtaasi uu wasiirku bixiyey oo markaasi bulshadu dood badan ka keentay Sahra soo dhawow hadalka markii hore wasiirka iyo jawaabtiisa saad u aragtaa horta waad mahadsantahay iyadu su-aasha waan u baahnaa xaqiiqdii inlay weydiiyo waayo aniga laftarkaygu de medium baan ka arkay wasiirkuna wuu ku saxan yahay aada buu mahadsan yahay waan dhegaystay xitaa waan daawaday waxyaabihii uu ku hadlayay wanaagsanaa wasiirku sharaf buu iga muday aada buu mahadsan yahay isaga iyo inta kale magaranaysaa ku-xigeenadiisa ama dee agaasibayaashao dhan wasaaradda warfaafinta waxa weeye horta dadka la mid baa isaga khaldan anigu markayga hore ciidankan ku horeeyey shaqaale ahaan marka la yidhaahdo ciidankan shaqaale ka ahaa oo aan xaqiiqdii ciidanka Soomaaliland aad iyo aad baan ula soo magaranaysaa aan ula soo kifaaxay oo aan aad iyo aad heesaha anigoo jirikaan ugu heesaya ayaan ilaa halkaa tegayay marka maxaa la yidhaahdaayey wasaaradda warfaafinta laygama joojin iyada laftirkeeda waa la iga yeeray markii shaqadan la iga joojiyayba iyada laftirkeeda la iga yeeray marka waxa ii yeeray agaasimaha qaybta in magaranaysa shaqadii shaqaalaha deetana wuxuu igu dhawaan ku doonay inaan ururta kale subaxdii bar meesha tagay in gelinaan sugay dadna markii dambe uu soo baxay anaa waliba isaga su'aalo ku yiri de waan idin sugaya agaasimaha wuxuu igu yiri iska tago annaga war dambe kusoo siinayna buu igu yiri waayo baan ku horta anigu warkii ayaan sugayay miyaa lagu eryayaa aniga laftarkayga is ritalo miyaa lagu eryayaa mise de way ku dayn doonaan marka horta taasi sidaas ahayd maalintii dhaweytada bishii imika xoba magaranaysa inagama bay fogeynay ayuunbaa bankigan uu lacagta ka qaadanayay akoonka laygu soo shubay halkan lacagteedii mushaarka ahda marka waxa keliya onaan ku darayaa un fanaaniintu waxa weeye muraayada dalka intayna harta u gudbin Sahray dadku waxay isweydiinayaan mar haddii mushaarka inaad qaadato welina ay ka tirsan tahay wasaaradda warfaafinta shaqada laga yariyay maxay tahay waxay tahay waa shaqadii ciidanka waniga horey kugu soo sheegan ku idhi anigu marka hore wasaaraddu mar dambe ahayde marka hore ciidankan ku horreeyo shaqaale ka ahaa markii dambe wasaaraddana lay qoray oo way kala horreeyeen marka wasaaradda warfaafinta iyo ciidankaba fanaaniintu anigu keligay maihi fanaaniintu dhowr meelood wax ka qaataan sababta loo magaranaysaa dee loogu gunaynayna waxa weeye fanaaniinta dee milyan ama laba milyan ama milyan iyo shan boqol ama milyan iyo toddoba boqol waxba dee uma tarayaan marku qofkii kira ka bixiyo uu dee howlo badan ka bixiyo oo dee awlaad leeyahay marka halkaa ciidankaa la iga yiriyay tan laftirkeeda dee waniga kuu sheegay oo waxaan ku yidhi iyada laftirkeeda waa la yidho xitaaniga laftirkeyga talamiyo laa talow tanna miyay kaa yiriyeen marka jawaabigugumay soo celin laakiin jawaabtii waxaan ku helay uun lacagtii oo bankiga layga soo diray unbaan halkan ku helay iyo jawaabtii iyo jawaabtan uu wasiirku bixiyey ayuunbaan ku war helay laakiin marka hore waxaan ku war helay lacagta markaasaan ogaaday inaan lacagtii wasaaradda dee magaranaysa aan layga jarin marka iyaga laftirkoodu dee kolley waa biniaadan waxay soo dhanayn maddii inanta halkaa laga eriyey idinkuna halkan dee ha ka eriyina waanay ku mahadsan yihiin xaqiiqdii su-aasheeda ugu dambeysa Sahray dee hatan waa kan oo wasiirkii markaasi waxay noqonaysaa inaad laba qaybood ka tirsan shacabku in badan may ogeyn maxaa ciidamadii militariga sidii maheysiima ugu qaadi doonta maadaama tirid waxaan ka soo bilaabay dee inaan waxa weeyu markaa caagada ugu heeso bal ka waran dareenkaagii halka wallaahi horta runta fiicanee maalinta ciidanka layga eriyey xaqiiqdii waan u qaadan waayey waayo inta fanaan imika halkaa jooga saddex qof baanu ahayn laba wiiloo walaalo cabdicasiis jabaan la yidhaahdo iyo walaalkiio isna jirikaan noo tumi jiray ayaanu ku bilownay shaqada maantana dee kooxdu maasha allah way ballaadhato way weynaatay marka ismaan lahayn adigii jirikaanka kusoo sheeg ciidanka lasoo kifaaxay baa si yaroo fudud u lagugu eryi doonaa horta
aad bay ila cuslayd laakiin waxaan ogaaday inaan de shaqada iyo shicibkaygu aanay isqusayn iyo wadankaygu aanu isqusaynino qofka binaadamka shaqada waa laga eriyi karaa sababtay doontaa noqotee laakiin ciidanka anoo gurigayga joogaan u heesaya dalkaygana daawl boonu heesay waan jeclahay marka intaas baan ku oran way gabagabadii xisbigii wadaniye markaasi hawshan ee ka dhacday iyo xisbiyadii mucaaradka dib heesa ma ugu qaadi doontaa mise imika wasaaradda warfaafintu baad ku koobnaan doontaa maanigu dee maya wallaahi anigu taa waxaan odhan lahaa fanaaniintu mar haddaanay dalka ka bixin maalintii horena waan ku daray war haddaanay fanaaniintu dalka ka bixin xisbiyadu waa dad walaala ah waa dad aan meel la kala tegeyn beri kamal hadduu muuse ka tagu dee cirra qabsado dee waa walaalo uun iyagu meel lama kala tegeen xataa meel bay isugu imanaya oo wada qosla waa walaalo dee fanaaniintana dee dadka colaad ha u gelinina waan leeyay anugu waan u heesayaa kanaan u heesayo kaasaan u heesayo kaasaan u heesayaayo imika maxaan ku dhaday u cid haddii laga yaro waan u heesayaa wadani waan u heesayaa kulmiye waa aniga shalay toolo u heesayeen maalmihii lay eryi doono saddex isha ka horbaan saddex heesu duubay oo aan miidiyaha la geliyay marka waxaan leeyahay dee waan u heesayaanu runtay la fiicane aad baad umahadsantahay. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.